xafiiska dowladda Mareykanka u qaabilsan howlgallada qaaradda Afrika ayaa waxa uu xaqiijiyey in la xoojinayo taageerada ay u baahan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS, kadib qiimeyn ay sameeyeen taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka ee Geeska Afrika General James Shawli iyo sidoo kale safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre, kuwaasoo booqasho ku tagay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Ballidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Mareykanka uu tababaro ee Danab, waxayna halkaasi kula kulmeen saraakiil ka socotay ciidamada dalka Uganda iyo sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya. General Jimmy iyo sidoo kale Danjira Larry Andre waxa ay la kulmeen taliyaha qaybta koowaad ee ciidamada ATMIS ee ka socda dalka Uganda, General Kathy Katunke, iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna ku ammaaneen doorka 2000 askari oo ka tirsan ciidamada midowga Afrika ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, islamarkaana ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka dalka Uganda, inay ku ammaanayaan doorka ay ka ciyaarayaan soo celinta nabadgelyada Soomaaliya, iyo sidoo kale waxay ugu yeereen geesinimada iyo nafurnimada ay la garab taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale dowladda Mareykanka waxay si guud u boorisay, islamarkaana ay ugu bogaadisay howlgallada ay Soomaaliya ka wadaan ku dhawaad 2000 askari oo isugu jira military iyo police, islamarkaana ka socda dalalka gobolka kuna midaysan magaca howlgalka ATMIS. Waxay dowladda Mareykanka warkeedan ku sheegtay in ay xoojinayso taageerada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, xilli dalka guud ahaan gobolada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa xoreynta deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Inkastoo dowladda Mareykanku aynan si gaar ah u tilmaamin in ay ciidanka Soomaaliya taageerayso, balse waxa ay ballan qaaday in ay taageero guud siinayso ciidamada midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa ammaanka Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgallada xilligan socda. Arrin dhacday CBA Muqdisho.